بروفيسور سمتر لا بروفيسور سمتر روحو آمنسان يحي إنانو هشيس قران هاين وحبه اللي سوى تشيدي سي أولوغو دخل وحانو آمنسان يحي إن حقود استوريو وليه هيا تعب بدون وصوغلي لقود دوسيه وحو آمنسان يحي إن دادكي سوى أيباكا ستشان قران عن انت سوى قورتي لفتد أركيسا ملو عران كرا أدقى لفتادو أن واحد أبو ريسا حالد أبو كراو آن تشيرينو أه إن قوليه قورتي دو أرنكا أي ديبو ديجينا أه إن حركي ديب لوغو نغضو أما الله بدينا إنا يوحكا بدلان أرنتا ساد أن أبو ريسا ما إسلاد هاي في أمد سمال لنكو دا قرع سنتي أي راعان إنا نيدنتو دا قار كار راعين هدان سيقارو لادان بلاها كرا حاجيس وحالمان توسو تشيرينا هداي خاص بيسو إنا يديب يسوغو نغضان وعوضة تشدان ويمو فريستان way musharax qoro soo saaray arro rag heerdamaya ay talada mideeyaa sida dad kale oo maanta u shirayaan beelaha barjacyada dagaal ku jirto oo koobka shirka bulcaan fadhiya gudigaasi ay soo saartay go'aamada habarjeclo aan mid dawo u noqday arintii kala qaybsanaanta ahayd ee dalka ka jirtay ee la kala fadhiyay aan waati sababta ahayd in qoladii buurta gacanliba gashay laga soo dajiyo aan arrimaha soo dhanyagoosa u muuqda in go'aamadaasi aad maanta ku tilmaanto kuwa adgaari gaadhay oo aan ahayn kuwa qaran aan maxay u eekan karaan siyaasi deegaanadii aanay colaadda boqor ka jirin ka colaad ku soo durkayso sida qorolugu iyo boqorarkeen laga yaabo inay ciir gaabo ka dhacdo dagaal uu isugu beddelo dagaal ahliya hadda in doorashada laga sii sheekeynay doorashadana ay keento in dalka NTC kale ku kala qaybsamo hadii doorasho madaxtooyo la ila wala dhigaya inay raa u dhaw ilaada sanduuqana loo keeni maayo guurtidu isaga dhexdiisa wuxuu aaminsan yahay inuu heshiiskan iyo xeerkan yahay xeer qaran isla markaana sida xubno ka mid a gudigu sheegayeen xeerka qarankan aanay fula lahayn isla markaana dalka 13 uu ka jiraan isla markaana ay xeerkaasi taataaban doonaan ilaa maa iyo ay kasoo saarayaan wax dalkii dadko dhan khadka telefoonka ee Horyaal TV waxaa si toos ah ugu jira siyaasi Ibraahim Aadan oo qoobay oo jooga waddanka Mareykanka inta badanna si weyn ula socda xaaladda Soomaaliland ee siyaasi balka waran xaaladda dalka ee hal dagaal lagu jiro xeerkii arrimaha doorashooyinka galaha guurtisa ay muddo bilad dib u dhigeen ee arrimaha ay kula muuqnaad adiga hortaniyo aan waqti adag baynu ku jirnaa way hadal maanta aad ii taabtay waxa ii siin suluubo wuxuu yiri xilli ragu ragu wax garanaya yadihiin ayaynu maraynaa waa runtiisa way afar xillibaa sanadkii jiro dee jiilaalka iyo aguga iyo dayrta iyo xagaago jiilaalku waa marka ugu xuntahay way marka horta jiilaal arrin iyo rag inaynu ku jirno way muuqataa Soomaaliland gees kasta markaad eegto way arrimaha socda waxa ugu muhiimsan waa dagaalka iyo doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed waddanka jira aniga aad waxa ahmeed iigu leh khilaafka siyaasadeed oo aan arkayo inuu sharcigu ahaa wixii lagu muransanaa labadii sano ee lasoo dhaafay guurtiduna maanta ay ku hayso arrintii sharciga lagu soo gabagabeeyey khilaafka gacanta arrintaas ayaan doonayaa inaan sidaan nagu ula socday u sheego waxaa jira meelo badan oo axsaabta mucaaradku maanta ay moodayaan in la dabamarteeyey ama wixi lagula heshiiyey lagaga baxay horta arrintaas waxay ahayd soo jeedin ay sameeyeen odayaal dhaqameed xeelka isasaarista xeelka doorashooyinka isasaarka ah sida odayaal dhaqameed ba intay u kaceen waxay yidhaahdeen waxaanu soo go'aaminay in doorashada la isasaaro oo khilaafkii siyaasadeed saa looga gudbo arrintaa waxaa loo haystaa ama imika doodu taagana tahay in arrintaasi lagu heshiiyey heshiiskuna wuxuu dhacaa marka laba dhinac ishayo iskahor lasoo horfadhiisiyo kalsoonida si isku mida looga qaado isla markaana wixii lagu xukumay inay aqbali doonaan ay wada fulin doonaan ay dhinac kastaaba seexo ama ogolaado taasaa la yidhaha heshiis arrintan waxay ahayd uu soo jeedin hawada lasoo mariyey ururada haddeen soo qaadano iyo xisbiyadii saddexda ahaa oo xukuumadduna xisbigeeda matalayso labada mucaarad kala dhac yihiin inta lasoo hor fadhiisiyey laguma odhanin kalsooni ku bixiya in laydin xukumo oo wixii lagu xukuma lagu haato dhinac kale haddaan kaa tusiyo ergada beesha habar jeclo waxaa soo raacaysay beelaha sasubeen awal salaadiinta gobollada galbeedka beelaha gobolka hawd iyo beligubadle oo dhammaantood iyaguna ergada intay u istaageen dib looga joojiyey oo aan iyaduna ay ku wanaagsanayn inay intaasoo ergada wada gasho si ay waxay soo saarayaan u noqoto wax maaragtay aan cidina hadhow toole dood ka keeni karin arrintaasi
معارض كوح بدن بين الدوفين واحد الدوفين حتى سوتشي انت امر كلا كيني قاب كلو فرينيو اي حكومة دي سيين يقو دي فرينيان يعني هشين سياسي كسب يعني سياسي هور فريستان ما يدعين عن انت دي واحويان وحاي سالك كواي سوائر نمدا سياسة دي نعكستا هايستو دي معارض كتاي انت يليك تاي وارن نمدا دي يا دي تاي حكومة دي انت وارن نمدا دي تاي بركا حلي عدك سوائد حكومة دي كتيرتو وعندما تقول تعطيك صباحين ويان سياسي راين ان كارح جرو ان هل كان كارح جرو مركا عدلي هاي ان غوان كا ياشا جودي هابرتا لو اي صو سارين ما هاشيس لبدنا او نعيدي ان ايوس هان هاشيس كاتمان مهي هاي مهدي معارضي او غراضي مدحوي او غراضي ولو ستو صا او كاتا او بيي غولي ان وكيلدا aan say arinka meel mariyaan heshiiska kama qan muxuu yahay ee aad doonaysa ama saxiixa kama qan muxuu yahay wuxuu ahaan lahaa heshiiska kama qan lahaa labada dhacbeed ay wixii aqbalaan waa wax wanaagsan laakiin waxa laga heshiinayaa fulinta for example imi golaha wakiilada oo kale xisaabtu waxay ku leeyihiin xubno xukuumadu waxay ku leedahay xisbigeedu xubno golaha baarlamaanka la soo doortay ay ku leeyihiin golahaasi waxa weeyaan golo xisbiyada ka yimid laakiin golaha guurtidu waa golo ka yimid deegaanadii Soomaaliland oo dhan gudoomiyaha guurtina odaga ugu weyn marka golaha la gaaro sida haddana loo dhiraan dhirinayo sida kale heshiiska dhinaca wuxuu noqonayay cid kasta oo heshiiskan diida sidee looga dhaadhicinaya kasoo qaad ururka horseed iyo ururka hilaac oo kale sideenu u qarcinaynaa ayay ka heshiin lahaayeen waxyaalaha ka dhinaca bay ka mid tahay aqbalaadu ma ahayn muhiim waxaa muhiim ah in waxa la soo jeediyay uu fulo dhan kasta waxa laga rabay inuu si kalad kale intuu fikiro waliba xisbiyada mucaaradku iyaga dan waxay arrinta la soo jeediyay inay kalid kalu fikraan oo ay odayaashii soo jeediyey iyo xukuumaddii iyo dhinac kasta oo ay taabanaysaba inay igu keenaan proposalkii loo fulinayay xukuumadduna ay maanta oo kale lama oran karo xukuumaddu ha ka shaqayso guurtida because cid agreement ay kula gashay ma jirto laakiin xukuumadda soo madaxweyne muu matalayno muu aqbalino go-aankii toos muu qaadano golaha wakiilada muu gudbin maxaa ka dhiman aqbalaada waxaa ka dhiman isasoor fariisigii in la yiraahdo labadii dhinac ee marka laga tago ururada iyagu diiday labadii dhinac ee ugu waaweynaayo ahaa xukuumadda iyo mucaaridkii u cid iyo wadani labadaba si toosa arrinka waa aqbaleen ciddan aad leedahay in la soor fariisi ahayd waayo waxa weyaan cidda aqbalaysa ee labada waxay aqbaleen waxa weyaan waa soo jeedintii laakiin sida loo fulinayo salada kusoo qaato waxaad maqashay 2009-kii ayaa lagu heshiisiyey lix qodob axmed silaanyo iyo daahir yaale kahin arrintaa markii lagu heshiinayay qaabkii loo fulinayana waa lagu daray sidee baan u fulinaya baa la yidhi talabaasaa la qaadaya koobaad talabaad taasay noqonsaa sadexaadtaasay noqonaysa marka labada dhinacaan kule inuu si yimaadaan waa mucaaridka iyo xukuumadda oo ka wada sheshiin lahaa siday u fulinayaan for example maanta caqabada taagan waxay noqotay in laba urur diidan yihiin number two in golihii guurtisa markii xeerkii wax badan laga bedelay la gaarsiiyey iyaguna arkeen in waddankii qaybina diidan tahay qaybna ay ogoshahay xeerkii sidaa awgeed golaha guurtiduna uu dalka oo dhan ka koobay inuu xisbiya ka koobnay beela uu ku fadhiyo deegaana uu kasoo jeedo guddoomiyaha guurtidana odayga ugu weynee siyaasiga uu yahay marka halkaa markay maraysana waxbaa laga wada hadlilaa waxbaa laga heshiin lahaa waxaa laga heshiin lahaa oo kale oo marka la soo fariisan la oranaya war aynu wada qancinay imika for example hilaac iyo horseen ma wadani baa qancinaya oo keliya mawcid oo keliya taa qancinaysa mise dhinacyadii heshiiska aqbalay ayaa intay u wada yaraan qancinaya marka imika haddii la yihahdo aan wada qancino de xukuumadda waxaynu saanu waxba qancin maayo xisbiga kulmiyo xunay waxba qancin maayo anu qancinta saxdayga ma gelin ninkii diidan wyn siyaasi ibraahim marka laga tago labada urur intii kaloo dhan way aqbaleen ma la odhan karaa adiga laftaadu waxaad abuureysaa xaalad abuur kale oo aan jirin oo ah in golihii guurtidu arrinka ay dib u dhigeen oo ah in xeerkii dib loogu noqdo ama loo badinayo inay wax ka bedelaan arrintaasaad abaabuleysaa ma isleedahay anigu ma abaabulaya laakiin markaan caqli waddanka la jeclaynaya oo saliima oo dadkiisu soo dhoweynaya ku eegayo waxaan soo jeedinaya waxa weeye golaha guurtida maxaa ku kalifay inay xeerka yidhaahdaan muddo bilaano u baahannahay waxaa ku kalifay waxaa arkayaan inuu xeerku yahay xeer dana iyo ujeedooyin badan leh
ودد بدلنا تاجستين دد بدلنا كسور شيدا قولها وكيل ده وكسو مركب قد بكام وكيل حوار جاي كوين قولها وكيل ده لفتي سو إسقو آه نا قولي إيش رأي دتين تلفتي سو محا كاور كوين قضى بدل ما تقولتو موضوع حوار أو دودي وين وار كوين هذا وحكي وحيوار قلدين هنا كوين وحيوار كوين قولها وكيل ده الرجل اللي يرب بدل ما يكون بدين هين يسمى كان حسبي كسور شيدان يسمى كان وحي لا تعادو فين حالة دي ما كانت تقنيد أو قراتها يغلف تقولوا وحي تعطين قضبات حرك لو قلت لك قرايين اللي قبل لو واحد استشار كو كده لكن قضبات خلاص فر بضم يتابتين حجمي دي لو كلية تابتين 20% ين لو صاب حوالي تابتين كوميشن كيف يتابتين وح فر بضم لو كلا يتابتين سمع تامي كذا وجد قرا وكذا وح كو قرا فضيت فر بضم هو يمك كل سمر كو قارين صاب حي أو علش كذا يا شيء هل تومي يمسلنا وحوي يعني مركز إنه يجنا ورد السياسة دي جدا ورك يلعب قدومي شيء سكوا مجال النهاية بروفيسور سمتر بروفيسور سمتر روحوا آمسي هاي إن أنا شيء قرنا هاي واحد بيلي سوى شيء دي سوى لغة وحنو آمسي هاي إن حقوق السورية ولي هي تعب بدن وصان قال لقد دوسي وحنو آمسي هاي إن ده كي سوى أي مكان ستة شنكرا أنا تاسوي قلت لفت الأركيسة سيدا وجد أنا مكان إن عاكي أيوه وحن صلنا إياه وانت كل حبة هاي هاي إن سوى دويسة وعقل سليم كل شقيسة وأنا عاد فوق كل شقيسة واي سيدا وجد نوح الله هاي وحيلا لمن إلا يندو فينا قيمة ساكم من أصوص شيء واي هاي أن أمي قد روان وحا هادلي أن أفاينك حكومة دا أهنا وزيرك ورفافينتا مالنتي أن ولا هو كيلدو أي ديبو ديجان أن مدودة بيش أرسحنت حيارك أسي سارنا دورشوين كا الرادي يمدح تويدا wasiirku waxa uu sheegay marka isagoo afka xukuumadda ku hadlayo guurtidan ugu baaqay in arinta xeerka ay dadajiyaan maadaama xukuumadda ay dalbanayso dadajin aan wasiirka xaaladda xoolaha laftiisa isna arintaas ka hadlay uu sheegay in arintaasi ay sidoo u dhacayso go'aannadaasi ay fulayaan waxaan adiga gaarka ku muuqdaa muxuu yahay siyaasi Ibrahim oo qoway walaal markaan wasiirka waan dhageystay Saciid Sirbu waan dhageystay Maxamed Kaay waan dhageystay way saddexda waxa ku hadlay af siyaasiga ku hadlaya minna ma oranin golaha guurtidii inay xeerkaas waxba ka bedelin marka shaqeynayna ama xukuumadu ka shaqeynaysa ma oranin inay dadajiyaan oo soo saaraan principle-na waxay sheegayaan inay weli dawladdu sidii u aqbashay ama xisbiga talada haya sidii u aqbalay ay u aqaysay inay weli wax ka noqonin aragtida ay aqbalayna doorashada saarka haya laakiin su'aashu waxay tahay golaha guurtidu isaga dhexdiisa wuxuu aaminsan yahay in heshiiskan iyo xeerkan yahay xeer qaran isla markaana sida xubno kamid ay gudoomiyey sheegayeen xeerka qaranka aan qol lahayn isla markaana dalka 13 uu ka jiraan isla markaana ay xeerkaasi taaban doonaan ilaa ma ay ka soo saaraan wax dalkii dadku dhawta marka hadda waxay taala kubadu way imanaysa dhinaca mucaaradka mucaaradkana markasta taageerayaashiisu wax weyn waa kuwa soo celiya siyaasadda markii ka xalwaysato marka markasta waxay noqonaysaa inay taageerayaashi xisbiyada mucaaradku iyo hoggaamiyashoodii ay kala haraan imika masala halkan ku leeyahay wax badan ay duufa ayaa dhacay maanta way dareemayaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka inay wax badan ay duufeen taageerayaashooduna way ka caloonayaan sidaa ugeed waxay imanaysaa in barti ay ku noqoto ciyaartu oo shacabkiina si kaco xisbiyada mucaaradka ayna shacabkooda kacay dalada sii geliya amarka haddaan dhinac kale ka eego maanta waxay u baahan tahay Soomaaliland cid kasta oo danaynaysa dalka colaadda uu ku jira marka la eego khilaafka doorashada la eego in dhinac walba isku noqdo xisbiyada mas-uuliyiintooda isku noqdaan yacni la wada eego in dalku uu ku jiro xaaladdaas adag dagaal xataa deegaanadii aanay colaadda buqrar ka jirin marka colaadda kusoo durkayso sida qoroluud iyo buqrarkayn laga yaabo inay ceergaabo ka dhacdo dagaal uu kusugu bedelo dagaal ahliya hadda in doorashadii laga sii sheekeynayo doorashadan ay keento in dalka NTC kale ku kala qaybsamo haddii doorasho madaxtooye la ilaaha wala dhigaya inay raa u dhaw ilaahada sanduuqana loo keeni maayo haddii la doorasho urada la dhigaya inay deegaanada dhexe qaarkood ka kacaan markaan waxaan aaminsanahay in maanta loo baahan yahay cid kastoo caqli saliima leh inay arrintaas ka taliso golaha guurtii ragga ku jira kuwa banaanka jooga aqoonyahanka waxgaradka siyaasiga qof kasta inuu arrintaasi sidii looga bixi lahaa taladeeda ku darsado way aan ugu dambeyn dadba u arkay xeerkan markii aan gudigaasi ay soo saartay go'aamada habar jeclo aan mid dawo u noqday arintii kala qaybsanaanta ahayd ee dalka ka jirtay ee la kala fadhiyay aan waati sababta ahayd in qoladii buurta gacan libaax gashay laga soo dajiyo
أن أرمها صورة يقوصا أموغضا إنقو آمدا سي أدمان تكتر من تكوى إدقاري قادي أو آنهاين كوى قران أن محيو أي كان كران سياسي ولن أنو مركا سكالي رينهان وأنا مشان هنا أنت قوان كاسو جديد وحبادنا يدكسي لكن هذي أني لحنا كوران إن وحانو قوان كوكان حسنا هاي منك كلين كوكان الحبيب يمجلي معنى تاورنا waxaa jiray bulshada qayb kamid ah oo diidanayd qaabkii siyaasadda loo waday ama doorashooyinka uu socdeen maanta dad bulshada kamid ah diidan sida wax xal ku noqday ama xalka loo arkay marka ma yarayn hadii shalay toole la qanciyeen in maanta ninka kale la qanciyo hadii shalay toole Soomaaliland in la iswalaaleeyo kala qabsanaanta bulshada la daweeyo ay u arkeen inay arin wanaagsan tahay maanta waa inuu aragnaa inay iyada lafteeda inay tahay in haddana inta kale si fogaanaysa la soo dhaweeyo marka shalay kii uu arkay weyn maanta arkay inuu isagu tan wax qoftay dalajiro ama taamanka la yahayna waxaan arkay Soomaaliland duulanka dawladda kaga socda waxa ay ka faa'iideysanay waxa ka mid ah khilaafka siyaasadda hadaan subbanero yiraahdo maanta reer sool waxay ku marmarsoodeen jaamii qaybsi iyo xuquuq ka maqan ama dagaalkana lagu bilaabay taato lamid ah hadii maanta arrinta xalka doorashada laga sameeyay raawda la iyagu la cadawga dabada u soo galiyaan inay nagu kiciyaan ka waran Soomaaliland labadii garab laga jaro waxa soo haray inteena dhaxaysay sidata ee soo haraysa ana waxa la yahay markaasii dadka siyaasadda ku murasanay beelaha dhaxda ku jira ama reeska saxaabi way ka badan yihiin Soomaalanteeda kale waxa marka waajib inay talaasulaan ama dhageystaan ama la fariistaan ama qanciyaan waayahay aan ugu dambeyn maxay tahay aan fariinta aad u direyso golaha guurti oo haatan aan xeerka doorashooyinka isa saaran ee golaha madaxtooyada iyo raadde ururada siyaasadda oo hor yaalo waxay tahay fariinta u direysa maadaama dhalisan tahayba in sida ay ku meel mariyaan waxaan aan u soo dirayaa soo jeedinaya golaha guurtida muddada bisha inay ku dadaalaan inay isko inay dhabeeyaan wixii turxaana ee xeerkaasi ku gadaaman isla markaana dhinaceeda xeerkaasi isaga soo horjeeda ay ka dhexdhaliyaan si soo dhaweynayo iyo inay si soo jiidaan oo aanay dhinacna wax aqlinin inaanay kuwii hore xeerka u arkay inay faa'iido ugu jirtana ku joogsanin kuwa dambe diidan aanay xuquuqdooda dafrin waana soo jeedinaya inay noqdaan gole Soomaaliland oo dhexa oo beelo ku fadhiyin oo nabadiisa iyo dhaqankiisa wada jir iska shaqeynaya sidii caadadu ahayd inay arrintaasi ku shaqeeyaan inay cid kasta ay kalifaysa inay u tagaan ama la fariistaan ama xeerkaasi ku qanciyaan ama xeerkaasi wax ka weydiiyaan ama xeerkaasi ka dhaadhiciyaan inay isku dadaalaan inay isugu keenaan dhinaca kalena Soomaaliland waxaan usoo jeedinayaa dadkeeda iyo dalkeeda iyo siyaasiinteeda inay ogaadaan maanta Soomaaliland ay ku jirto marxalad adag oo 30 sano wixii la dhisayay ay qarka u saarantahay la burburiyay Soomaali dowlad ma haysato halkaasay Soomaalidu isugu ma jirtay laakiin maanta Soomaali waxaad moodaa inay diyaar u tahay inay burburiso dhammaan waxay 30 sano soo dhiseenay ee iyaguna ka faa'iideeyay baan gaar waxaan usoo jeedinayaa xisaabta mucaaradka ee hoggaankooda maanta inay eegaan danta hadday dantu tahay inay wixii ummadda Soomaaliland ku wada qanacsantay ay raacaan inaanay dantooda gaar ka raacin haddaan si gaar u ilaadaan bilaha garxajis waxaan maanta usoo jeedinayaa hadday qasbayso inay dib isugu noqdaan oo ay wada tashadaan oo ay meel wada fariistaan oo ay musharax qura soo saaraan oo ragga hirdamaya ay talada mideeyaan sida dad kale oo maanta u shirayaa beelaha barjacda dagaal ku jirta oo koobka shirka barcaan fadhiya bilaha garxajis waxaan usoo jeedinayaa inay hadday siyaasi la soo hari karaya la soo haraan oo arrintaasi kalifaysto in Soomaaliland dadkeedu ku sugan socdaan iyaguna ahay guul ku gaarayaan ugu tartama karayaan kursiga doonaya waa tahay Ibraahim aad iyo aad baad maasan tahay kaasi waxa siyaasi Ibraahim aadan u qoobay oo khadka telefoonka ugu warramayay telefishin koreyaal isagoo ku sugan wadanka Mareykanka aad baad maasan tahay Ibraahim aadan mudan wanaagsan